marwooyin iyo mudanayaal tusan oo haboon kusoo dhowaada qeybta koowaad ee warbixinno taxano ah oo aynuuga hadli doono taarikhda colaadeed ee ka dhexaysay ummada soomaalida iyo ethoobiya waxaa qof wal oo ka mid a shacabweynaha ku kala dhaqan labada deegaan ee soomaalida iyo qowmiyadaha degay ethoobiya ay wax badan ka og yihiin colaada guunka ah ee kala dhexaysay midba midka kale taasoo salka ku haysay hirgelinta hiimalo diineed oo soomaalida oo calanka u siday diinta islaamka iyo boqortooyadai xabashida oo calanka u siday kristaanka si kastaba ha noqotee loolankaasi wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo ay ugu dambeysay siyaasadeed ee uu marayo arrinka labada dhinac sanadkasidaa awgeed waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa bilowga colaada soomaalida iyo ethoobiya iyo herarkii ay soo martay xaqiiqatanna mowduucani waa mid ahmiyad gooni ah xambaarsan ahna mid aada u ballaadan una baahan in lagu bixiyo wakhti dheer iyo mudaalaca dheer suurtagalna ma aha in lagu soo koobo warbixino dhowr daqiiqo soconaya haddaba si aynu u fahmno taariikhda colaadeed ee ka dhexaysay soomaalida iyo ethoobiya aynu dib umalicsi ku samaynno boqortooyooyinkii dhinaca soomaalida eehalganka iyodifaac diintaislaamka iyo boqortooyadii xabashida ee doonaysay inay dhulbalaarsii ku samayso dhulka soomaalida aynu ku horeyno boqortooyadii xabashida ee boqortooyada xabashidu waxay ahayd boqortooye weyn xidiir wanaagsanna lalahayd boqortooyadii roomaanka ee xukumi jirtay inta badan yurub iyo qayba badan oo kamidasiya waxaa hoos tegi jiray xabashida dalka yaman waxyaalaha lagu xasuustan waxaa kamid ahaa weerarkii uu ku qaaday abraha kabcada allana halaagay abraha iyo wixiiu watay daba markii lasoo saaray nabi moxamed salalau ahi waldhulka xabashida waxaa xukumiiray boqorkii muslimay ee najaashi sidaaan wada ogsoon ahay diinta islaamku waxay dhulka soomaalida soo gaadhay hijradii koowaad ee asxaabtu ay usoo haajiray hulkii la odhan jiray dhulka xabashida waxay kasoo degeen sida la sheegay marsadii siilac ee soomaaliyeed tan kale dhulka waxaa ku noolaa qoomiyada fara badan ooay kamid tahay soomaalida saydaamo canfar amxaaro tigre oromo gaalo baanishanqul oo dhammaan ahaa dadkii deganaa dhulka xabashida qorayaasha reer galbeedku waxay ku andacoodaan in ethoobiya ay tahay kiristaanka geeska afrika mudan yihiinna in laga ilaaliyo islaamka hareeraha ka xiga haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxa ay tahay islaamka ka hor diimihii laga aaminsanaa dhulka xabashidu maxay ahaayeen adwar alondrof wuxuu ku sheegay buuggiisa la yidhaahdo ethoobiaans kala saaristii diinta iyo dowladnimada kahor fiditaankii diinta kristaanka dadkii ku noolaa ethoobiya waxay u qaybsanaayeen kuwo aaminsanaa caqiidada musaame ama diinta muusa iyo kuwa caabudo arwaaxda holigost sidaa darteed aad ayay ugu adkaatay diimihii islaamka iyo kiristaankuba inay si sahlan ugu faafaan sidoo kale waxay dhibaato kasoo waajahday dadkii laadiiniga ahaa ama cawaanta ahaa waxaa kale oo yidhi jiritaanka diimeed ee xabasho wuxuu ahaa mid uu mugdi ku jiro wixii ka horeeyey qarnigii afraad ee milaadiga waxaa laga caabudi jiray jinka geedaha qoraxda iyo cirka dhanka kale waxaa lagu turjumay buugga injiilka luuqadii tigreega qarnigii shanaad ee milaadiga kadib markii ay soo gaadheen ethoobiya wufuud ka socotay kaniisadihii galbeedka kuwaasoo dhisay macaabid iyo meelo lagu faafiyo diinta masiixiga boqortooyada xabashida ayaana in badan ku taamaysay inay u tallowdo badda gaadhana dhulka barakaysan taas oo ah himlo diineed oo aan ahayn keliya himlo dhaqaale iyo ganacsi dhinaca soomaalida haddii aynu eegno waxaa ka telin jirtay dowladii islaamka saylac ee soomaaliyeed oo ay hoos iman jireen imaarado badan waxaana kamid ahaa kow imaaradii islaamiga ahayd ee wafaad ifaad ama loo yaqaanay waxay ahayd imaarad xukunta dhulka maanta loo yaqaano shaawa waxayna dhacdaa waqooyiga addisababa ka hor inta aanay qabsan gumaystiihi maxaarada bilowgii qarnigii todobiye tobnaad ee milaadiga kadib markii la jebiyey ciidamadii muslimiinta iyo geeridii geesigii weynaa ee axmed guray taasoo ka dhalatay markii ay weerar aad u xoog badan kusoo qaadeen macatabudirirkii saalabiyiinta naftoodu horayaasha ahaa ee uu soo diray boob skander ee uu dembi dhaafka u ballan qaaday ee ka yimid yurub una hiilinaya xabashida marki ay qabsadeen waxay tirtireen dhammaan raadadkii islaamka masaajidadii macaahidiin qur-aanka iyagoo ku bedelay kaniisado iyo macaabid sidoo kale waxay gumaadeen dhammaan dadkii ku noolaa deegaanka waxaana ka baxsaday dad fara kutiris ah oo u cararay magaalooyinka jaarka la ahaa imaaradda markii ay la wareegeen imaaradaasna waxay ka aasaaseen boqortooyada shaawa ee kristaan ka ahayd waxay bedeleen dhammaan magacyadii magaalooyinka iyo raadadkii islaamka imaaradii dawaarow waxay kamid ahayd dowladii saylac waxayna dhacday waqooyiga baali daanta webiga welina ay degaan dad soomaali ah saddex saldanadii arabini ama alabini labadaba waa lagu sheegay buugta taariikhda hase ahaatee si cad maanta looma hayo halka ay dhici jirtay afar saldanadiibaali وسلطنتي وين دولتي سيلا وحي معروف كو اهيد وحصوصاركا سيدا صوفكا بونكا داركا وحينا اهيد اول بيريلي اه وحي اهيد بغالوين كعلم غالو اه دو جيسك افريكا حقيقة تنى سيلا ومغالا شيكي كرتا تاريخ دا قنطر دير ومودة صوماليات يهل جنكي ايو تا اسلامكا. شن سلطنتي دارو وحلقو شاقا اينا هيد سلطنتي او تاك تا درنايد اما او ليداتي دولة سيلا لح عادل ايا ينك كميدا هاي دولة دي سيلا سلطنة داس او ان لغا هاي نحوك او كلية وحينها هيد امارات كم بداها سيلع طبعا سلطانة هذه تاسو لعدي كونفورتا وفاد وحنا حكومة سلطان كانيم oo loodhan jirayjad wuxuuna ahaa suldaankii ugu xoogga badnaa ee soo mara imaaraddaas saldannadaas waxaa kasoo baxay rag ay taarikhdu xusto geesinimadooda dagaalyahano ah sida geesigii weynaa ee u gargaaray diinta islaamka jamaaludiin maxamed sacaadudiin al saylici isagoo difaacay markii ay soo weerartay boqortooyadii tigreega jab laxaalahna u geystay ilaa uu dilay boqorkii isxaaq ee ahaa boqor ka mid a kuwii ugu waaweynaa haddaba aynu wax ka xusno isku dhicii uga horeeyey ee islaamka iyo kiristaanka ee geeska afrika sida aan la wada soconno dagaalka udhexeeyey uamaadkii islaamka iyo kiristaanku ee wakhtigaas ma uunan ahayn mid ku kooban dhul cayiman ee wuxuu ahaa dagaal ku socday habtartan ah ama loolan diinaed ah si loo kasbado dadkii cawaanta ahaa ee ku noolaa dhulka islaamku wuxuu doonayay in dadka laga saaro mugdiga jahliga iyo gabodfolka loona daadihiyo cadaalad iyo sinaan halka kiristaanku uu doonayay adoonsiga tagrifalka dhaca boobka iyo in kan xooggalihi uu qaato kan taagta dalan xaqiisa xeerkoodana wuxuu ahaa kan dugaaga ama duur joogta dinta islaamka iyo xabashida ka dhex bilowday dagaal milatari iyo mid siyaasadeed oo u dhexeeya labadii awoodood oo ay kala hogaaminayeen imaaradihii islaamka ee saylax harar shaawa wafaad ee dhulka soomaaliyeed iyo boqortooyadii kiristaanka ahayd ee amxaarada ee e ka talin jirtay e e buuraha sare ee dhulka ethoobiya dagaalkaasi wuxuu si toos ahu bilowday kadib markii ay burburtay dowladii aksomya ee tigreyga ahayd taasoo keentay dhalashadii imaaradii amxaaro ee dhulka buuraha sare ee ethoobiya taasoo markii dambana ku fiday ilaa dhulka tigreega waxayna sababtay inay isdhex galaan dhaqamadii luuqadihii amxaaliga iyo tigreyga ilaa markii dambe la qoray buug kulmin ayaa luuqadaha laguna magacaabo jacas <muchos> taasoo noqotay luuqada cusub ee dowladda markaas ayayna bilaabmeen qolooyinkii faafinayay masiixiyada inay ku fidiyaan qowmiyadaha kale ee cawaanta ahaa iyo inay ka hortagaan horumarkii iyo faafadii diinta islaamka ee ethoobiya intaas waxaa ku eeg qeybta koowaad ee taxanaha warbixinno oo aan uga hadli doono taariikhda colaadeed ee ka dhexaysay ummada soomaalida iyo ethoobiya la jaanqaad shirkadda telesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal soochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqog